ورحمة الله وبركاته كل انت وعانا وناسان داوضي على ومارك لأي برنامج كاني معالكة تي في برشيدة قيبة هذي كل دون وحانش علينا سو قد بناها طبع دي برنامج معالكة تي في اي داو شو ناسان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل سورة هذا برنامج معالكة تي في وذكر داواتان تلفزيون كقارك الجمهورية الصومالية الآن وعنو كل سورة قدت شنا عشرة دي معالكة تي في عشرة دي نقود بي وحانو كسو هذا الله مشاكل كأقوة وين كتشرا dalk waxaynu soo sheegnay mushkiladda abaara iyo sida loo xalinayo waxaanu soo sheegnay mushkiladda qaadka iyo sida loo xalinayo waxaanu soo sheegnay mushkiladda qabyaalada iyo sida loo xalinayo waxaanu soo sheegnay mushkiladda tahriibka iyo sida loo xalinayo sidoo kale waxaanu si gaar ah uga hadalnay wadaniga dhabta iyo cidduu yahay maanta waxa weyn waa darsigii ama casharkii 13aad waxaanu kaga hadlaynaa mushkiladda nadaafadda darada. Dawada nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Islaamkuna meel adag ayuu ka istaagay nadaafadda. Nadaafaddu waa xadaarad weeyaan, waxay tusinaysaa xadaarada iyo albaxnimada tusinaysaa. Nadaafaddu waa horumar. Nadaafaddu waa caafimaad. Nadaafaddu waa raaxo iyo qurux weeyaan. Laakiin maanta run ahaantii magaalo in badan oo ka jira dalkeena waxaa ka jira nadaafad darro ka jirta. Xashiish aad u fara badan ayaad goobaha qaar ku arkaysaa magaalooyinkana qaar ka mid ah. Waxaad arkaysaa daawada xashiishkii oo magaalada lagu soo qubayo. Waxaad arkaysaa xashiishkii istuulay wadooyinka qaar istuulay. waxaad arkaysaa qof kasta isagoon keergareynayn xashiishka meesha uu ku tuurayo waxaad ku arkaysaa shawaaricdina ugu waaweyn iyadoo xashiishku iyo nadaafad darradu si aad ah uga muuqato waxaa intaa ku dheer waxaad arkaysaa biyaha runtii aan nadiifka ahayn oo magaalada runtii aad loogu muxuhayay isticmaalayo ama lagu soo saydhayo iyadoo baabuurta lagu isticmaalayo biyo biyahaasna oo aan nadaafad ahayn ay toos u soo galayaan suuqa dhexdiisa waxaad arkaysaa marka qaar baabuurta oo saliidda lagaga sii daynayo suuqa dhexdiisa iyo magaalada dhexdeeda waxaad kalood arkaysaa arigii iyo geeli iyo lo'dii oo magaalada bartankeeda maraya wadooyinka waaweyn ee shawaaracda caasimadda dhex marayaad arkaysaa waxaad arkaysaa iyadoo suuqii meel alla meel baabuur la mariyo aanay jirin oo dhammaan dadkii runtii ganacsatada yaryar ahaa ay suuqii soo galeen oo runtii ay baabuurtii kala xidheen wadadii waxaad daawada arkaysaa iyadoo bacihii laga mamnuucay dalka Soomaaliland dib loo isticmaalayo oo meelo badan lagu isticmaalayo waxay intaa ku dheer daawada arkaysaa iyadoo runtii shaariica marka qaar uu noqonayo meelo runtii lagu guto arrimaha maxay qofka u gaarka ah arrimahaas oo dhan maxay tilmaamayaan waxay tilmaamayaan nadaafad darro aad u weyne inay ka jirto magaalooyinkeena haddaba su-aashu waxa ay tahay sideeba arrintan loo xalin karaa waa maxay istaraatiijiyadaha caalamku ay qaadeen dowladuhu ay qaadeen ay ku xalliyeen mushkiladda nadaafad darrada iyo mushkiladda qashinka iyo xashiishka daawada qodobka koowaad waxa weeyaan ee xal u noqonaya in nadaafadda runtii wax laga qabto nadaafad darradana la dagaalamaya waxa weeyaan waa in la sameeyaa qaaruunka ama xeerka nadaafadda xeerka nadaafadda caamka ah waa in la sameeyaa xeerkaas aad buu muhiim u yahay dowlad kasta oo danaysa nadaafadduna run ahaantii waa qodobada ugu muhiimsan ee ay samaysay ka mid tahay xeerku wuxuu tilmaamayaa nadaafad darradu waa maxay waxa uu tilmaamayaa waajibaadka qofka muwaadinka ka saaran nadaafadda dalkiisa iyo magaalooyinkiisa inuu ilaaliyo waxa uu sheegayaa waxyaalaha ka reeban qofka ee ay tahay inuu iska ilaaliyo nadaafadda marka laga sheekeynayo waxa uu ka sheekeynayaa dembiyada ku tacalluqa la xidhiidha nadaafad darrada waxa uu ka sheekeynayaa ciqaabaha qofka la saarayo hadduu la imaado arrimo nadaafad darraha u la imaado waxa uu ka sheekeynayaa maxkamadaha u gaarka ah arrinta kiisaska noocaasa qaadaya waxa uu ka sheekeynayaa hay-adaha dowladda ee lagu talagalay inay dabagal ku sameeyaan nadaafadda iyo sida muxuu ahay waddankay uga jirto
xeerkaasi markaa waa xeerka ugu horeeya ee qof kasta oo muwaadina ka dhigaya in lala xisaabtamo. Maanta haddii aad waddada adigoo maraya, shaariic weyn adigoo maraya, haddaad xashiish ku tuurto waddada, xeerku qabanaya ma jiro. Marka waxaa la yidhaahdaa waa shardi, marka qawaaniinta laga sheekeynayo qofka dembiga lagu qaadaya waa inuu jiraa xeer caddeeyay, waa inuu jiraa qodob sharci oo dembi ka dhigay oo ku yiri waxaasi waa dembi, waa inay jiraan. Haddii aanu kaasi jirin, maxaa imanaya inuu iska noqdo shay akhlaaqiya oo akhlaaqdu ku fiican, laakiinse aan lagu qaadin. Haddaba si kiiska arrinta sidaa looga saaro, maxaa loo baahan yahay? Xeerkii lagugu qaban lahaa, haddii aad xashiish waddada ku daadiso, haddii aad runtii biyaha ku daadiso waddada dhexdeeda, haddii aad saliidda baabuurka ku dhisi dhexdiiso baabuurta dhexdeeda, xeerkii lagugu qaadi lahaa waa in la sameeyaa. Waana xeerka la dagaalanka nadaafad darrada ama xeerka nadaafada. Qodobka labaad ee dawada muhiimka waxa weeyaan ee keensanaya nadaafad wanaagsan in caasimadaheena ay ka jirto waxa weeyaan, waa in kor loo qaadaa dowrkii ay ku lahayd dowladda hoose la dagaalanka nadaafad darrada iyo kobcinta waddan iyo magaalooyin caafimaad qaba oo nadiifa. Waxaad moodaa run ahaantii inay dowladaheena hoose ay ka seexdeen qodobka ku saabsan nadaafada. Qodobka 57-aad ee xeerka magaalooyinka iyo degmooyinka waxa uu tilmaamayaa waajibaadka ugu muhiimsan ee dowladaha hoose ay qabanayaan inay yihiin inay runtii ilaaliyaan nadaafada. Qodobka 60-aad, qodobka 87-aad intuba si toosa waxa u sheegayaan inay waajib saaran tahay dowladda hoose inay ilaaliso runtii fayadhowrka guud iyo nadaafada inay ilaaliso. Dawad qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah. Dawadda hoose waa dowladda u xilsaaran inay runtii hagaajiso, nadaafadda hagaajiso, magaalooyinka ka hagaajiso, meel shawaaricda ka hagaajiso, meel kas oo public ah inay ka hagaajiso waa cidda u xilsaaran, waa iyada. Waana runtii qodobadeeda ugu muhiimsan. Waxaa la ugu muhiimsan ee aan u ah muhiimadda gaara loogu dhigay waa dowladda hoose waa inay ka shaqeyso nadaafadda. Bale maanta laakiinse waxaad moodaa waxyaalo kale in laga dhigay runtii inay noqdeen kuwa ugu muhiimsan, sida runtii muxuu ahaa dhulbixinta iyo dhulalka iyo arrimaha ku tacaaluqa. Laakiinse qodobadaasna waxaa ka muhiimsan dowladda hoose dowrkeedii ay ku lahayd nadaafadda waa in la helaa. Iyada haddii la waayo dowrkeedii, run ahaantii lama gaari karo hadafkii la lahaa ee ahaa in nadaafad darrada lala dagaalamo, in nadaafad muxaati lagu dhaqmo, magaalooyin nadaafadu sareysana la helo. Dabada qodobka 3-aad waxa weeyaan, waa in runtii kor loo qaadaa dowrka ay shirkaduhu ku leeyihiin nadaafadda dalka. Dalkeena maanta marka nadaafadda laga sheekeynayo magaalooyinka, intooda badan waxaa lagu wareejiyay inay ilaaliyaan nadaafadda guud ee magaalooyinka shirkada ayaa lagu wareejiyay. Shirkadaha lagu wareejiyay waxaa loo baahan yahay hawshii sida ahayd inay uga soo baxaan. Koo waxa ugu muhiimsan shirkadaha laga rabaa qalabkii nadaafadda lagu ilaalin lahaa, nadaafad darrada lagula dagaalami lahaa, horta waa inay leeyihiin baa muhiim ah. Qalabkii haddaanay wada haysan, baabuurtii loogu talagalay haddaanay wada haysan, haddii uu qalabka ku yar yahay, meelaha xashiishka la dhigi lahaa haduu ku yar yahay, haddii aanay magaalada oo dhan ku qaybin meelaha xashiishka bahla xashiishka lagu guuro haddaanay ku qaybin, arrinta macnadu waxa weeyaan hawshii sidii la rabay ugama soo baxayaan. Waxa looga fadhiyaa waa inay jiraan qababkii loola xisaabtami lahaa, loo qiimeyn lahaa, waa inay dowladda hoose ay leedahay ay kula xisaabtami lahaa shirkadahaasi hawshoodii inay kasoo baxeen. Waa inay caddahay maalin kasta maxay qabanayaan, sideebay xashiishka u gurayaan, halkeebay geynayaan, goormay geynayaan, sideebay u geynayaan, waa inay arrimahaasuna wada cad yihiin. Laakiinse maanta waxaad arkaysaa meelihii xashiishka laga qaadayay oo runtii iyagoo dadaalay ay ka qaadeen, laakiinse haddana waxba aanay iska bedelin. Xashiishku sidiisa u yaallo, bale marka qaar waxaad arkaysaa xashiishkii oo meesha tandhaafiyey oo ka buuxsamay oo meel kasta gaaray baad arkaysaa. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa weli sidii la rabay inaan looga shaqeynin. Marka qodobka 3-aad wuxuu tilmaamayaa shirkadaha loo xilsaaray ee ku hawlan inay ka shaqeeyaan nadaafaduna waa inay doorkoodii ka soo baxaan oo dabagalkoodii la sameeyaan oo la dabagalaa oo lala xisaabtamaa oo run ahaantii la taabsiya xaqiiqada nadaafad darrada ka jirta magaalooyinka dalka ka jirta. Qodobka 4-aad waxa weeyaan, waa in runtii lala imaadaa efficiency and effectiveness, waa in lala imaado. Oo macnadu waa maxay? Xashiishka marka la guurayo saddex stage buu xashiishku maraa.
ama qashinka saddex stage ba la mariya marka ugu horeysa waa in qashinka la ururiya oo meel lagu soo ururiya meel laga qaado oo lagu soo ururiya marka labaadna waa in la qaada marka saddexaadna waa in la geeyaa meeshii lagaga takhallusi lahaa ee lagu gubi lahaa ama lagu muxuu ahaay halkaa lagu baabi'in lahaa waa in la geeyaa saddexda stage ama saddexda talaabo ayaa xashish ururintu ay maraysaa marka maxaa loo baahan yahay saddexda stage waa inay noqdaan efficient and effective waa inay noqdaan yacni waa in runtii sida ugu fiican loo qaadaa waa in sida ugu fiican xashishka la ururiya waqtiga ugu yar lagu ururiya in waa in sida ugu fudud ama ugu wanaagsan qashinka looga qaadaa meelihii loona geeya meelihii loogu talagalay marka kow waxaa loo baahan yahay meelaha xashishka lagu ururinaya waa in cad yihiin waa in guriga maanta guryaha xashish baa yaalla gurigaasi sida xashishka looga ururinayo iyo halkay dhigayaan waa inay cad tahay suuqa marka laga ururinayo xashishka meesha ay dhigayaane laga qaadaya waa inay wax cad ay yihiin meel ay ku ridayaan meel laysla og yahay oo iyadii laftigeedu aan ka qayb qaadan karinayn xashishku inuu dib u sii muxuu ahay baxo at the same time qaabka loo qaadaya waa inay cad tahay qaabka xashishka loo qaadaya maanta waxaa dhaca ciddii xashishka qaadaysay markay xashishka iyo qashinka qaadaan xashishkay qaadayaan mid ka badan bay ku sii daayaan suuqa ama meelay ka qaadayaan marka maxaad tilmaamaysaa qaabka loo qaaday laftigiisu inay wax badan ay ka sii yihiin waxaa kaloo loo baahan yahay meesha qashinka la geynaya waa inay noqotaa meel ku habboon qashinka marka laga qaado magaalooyinka meesha la geynaya shardi waxa ah meesha la geynaya magaalada waa inay ka fog tahay waa inay beeraleyda ka fog tahay waa in meel biyomareena ay ka fog tahay waa inay noqotaa meel qashinkaas runtii muxuu ahaayey wax ka qabata oo lagu gubo ama qaababkii kale ee caafimaada loogu talagalay lagu sameeyo laakiinse aan keensanayn caafimaad darra inay dadka ay ku abuuraan isla mar ahaanta waa in la kala saaraa qashinka laftigiisa qashinka qaar baa aada u khatara qashinka ay soo qubaan dhakhtaradu ay soo qubaan cusbitaaladu ay soo qubaan waxaa ku jira waxyaala badanoo khatar gelinaya qofka bini-aadamka naftiisa marka waa inay qashinka laftigiisuna darajaad kale la leeyihiin qashinka qaar baa bir ah oo la taaban oo adag qashin qaar baa runtii muxuu ahaayey noqonaya wax jilicsan qashinku wuu kala duwaya marka qayb kastaas halkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay waa in loo isticmaalaa dabada qodobka waxa uu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay haddii aan rabno qashinka inaan wad magaalada laga nadiifiyo waa in runtii lala imaadaa qaabka ugu fiicane looga nadiifin karo qaabka qashinka loo ururinaya suuqa qaabka looga ururinaya waa inay jiraan meelo lagu ururiya waa inay jiraan maanta haddaad shaarica weyne hargeysa aad marto ka soo heli maysid meel qashinka lagu ururiyo ama meel aad wax ku rito qashinka aad rabto inaad daadiso meel aad ku rido ka soo heli maysid ay ugu talagashay dowladda hoose ama shirkadu ay ugu talagashay marka maxaa la rabaa waa inay jiraan meelo lagu ururiyo qashinku meelaha waa inay jiraan meelo kasii waaweyn oo marku qashinku farabato la geeyo oo lagu sii ridaa waa inay jiraan meelaha meelo kasii duwan waa inay jiraano qashinka loo qaado oo baabuurta ay u qaadaan magaalada ka baxsan laakiinse waxaad arkaysaa meelihii qashinka loogu talagalay in lagu ururiyo magaalada dhexdeeda oo intay buuxsameen oo runtii alaabtii loogu talagalay ay dhaaftay iyagii runtii magaaladii odhan meelo badan qabsaday waddooyinka qaar aan la mari karin marka maxaa loo baahan yahay kow waa in la saxaa qaabka qashinka loo ururinayo lambar two waa in la saxaa qaabka qashinka loo qaadayo lambar three waa in la saxaa meesha qashinka la geynayo iyo sida loo geynayo iyo sida loo baabiinayo waa inay noqotaa laakiinse meesha qashinka la geeyay hadday iska noqoto banaan cidlaa hadday noqoto oo qashinka uu kusii faafaayo oo arladi dhan uu sii qabsanayo iyo laftii mushkilad kale noqonaysa qodobkaasi waa kii afaraad dabada qodobka shanaadi waxa weeyaan haddii aynu rabno nadaafad darrada inay la dagaalamno haddii aynu rabno magaalooyinka inuu nadiif inay noqdaan waa in wacyigelin aada u ballaaran ummadda loo sameeyaa qof kasta waa inuu fahmaa waajibka ka saaran nadaafadda ka saaran qof kasta waa inuu fahmaa inay waajib ku tahay qashinka inaanu ku tuurin meel aan ahayn meeshii loogu talagalay taasi maxay ku iman kartaa waxyigelin ballaaran in la sameeyo oo miidiyaha laga sameeyo oo meel kasta laga sameeyo oo dadku ay fahmaan muhiimadda ay nadaafadu leedahay cudurrada ugu badan waxa laga qaadaa nadaafad darrada laga qaadaa sida in badan aynu ognahay marka si taa la ogaado ummaddii waa in lagu wacyigeliyaa inay nadaafaddii runtii ay dar yeelaan nadaafad darradana iska ilaaliyaan qof kastana uu naftiisa mas-uul ka noqdo qof kastana wuxuu arko ee nadaafad darraha uu gacanta wax kaga qabto dabada qodobka lixaadi waxa weeyaan
وحلو بهاي هدي أنا رمنا ضافت ضرطة إن الله تعلمنا هدي أنا رمنا ضافت إن إنه حلو وح مهم community involvement وإن community وكقيم قاتان إن نظافتك شقيان حافظك سواء إن يلتا جدي دولة دهوس أي سماي سي أو يدو كقيم قاتان إيسا نظافت حافظاسي وإن حافظوه ترتمان ونظافت أيكو ترتمان وإن جدي ده لجدون سيا جوائز أدي خنتي كقوليستا وحلو بهاي هاي community وإن كقيم قاتان دولتها أو كل واحد بدن كيني ميزو شركة كل واحد بدن كيني ميزو لكن community civil society organizations أورادو ما كقيب قاتان أو كقيب قاتان وعي جرين تنظافة الرضا أي كقيب قاتان أمضى إن لقول اللي ينظافة إن إلى ليان أو كقيب قاتان قلب كله بحنا إن الرهديان أو كيانان أو كقيب قاتان إن النظافة يغلفت يد قيب كان غضان أو كقيب قاتان حافظ قفك سأدري إنه نظيفيو أو كقيب قاتان كل مجوك تأين لقبته وح إيمان إسا دتكو إنه وذا دريما مهمة أي لذا النظافة دو هذا قضب كتدو بهذه وحويان إيه آذك أمهم كوحويان ما كان كشة كينينو نظافة إنه كشة كينينو وإن لغو سورغا فاين غرامات وإن لغو سورغا قفك النظافة درادا قكعا qofka xashiishka meel public ah ku toora waa in qaraama iyo fine ganax waa in la saara ganax waa shay kaliya maanta ee inta badan caalamku isticmaalaan ee lagu baabiyo kor nadaafad darrada qofka soo nadaafad darrada la imaanta qofka soo xashiishka meel aan loogu talagalin ku toora qofka soo runtii wax nadaafad darrada keena waa in ganax la saara arintaasii fawaaid badan way leedahay nadaafad darradana way yaraanaysaa isla mar ahaantaana qofka ka shaqeynayna dhaqaale way soo gelinaysaa xukuumadana way soo gelinaysaa marka maxaa loo baahan yahay si systemka iyo policy-gan uu suurtagal u noqdo si nadaafad darrada loola dagaalamo waa in action lala imaado waa in ganax la saaraa qofka runtii ku kaca fal dambiyeed ku tacalluqa nadaafad darrada dawada qodobka sideedaad waxa weeyaan marka aanu ka sheekeyno nadaafada nadaafadu kaliya maaha xashiishka maaha nadaafadu wax weeyaan shay kasta oo halkii loogu talagalay aan la dhigin dabeeta ay ka dhalatay caafimaad darro ay ka dhalatay inuu deegaanka wax yeelo ay ka dhalato inuu gubasho keeno ay ka dhalato inuu bilicda magaalada wax yeelo shay kasta oo afartaas sifo laga helay waa nadaafad darro weeyaan maaha kaliya qashin meel lagu daadiyo nadaafad darro biraha la taagtaagay wadooyinkeena maanta taagan suuqa ku yaala ee layrka ah ee qofka keensan kara inuu hadii uu biyo runtii meesha biyo soo maraan hadii uu qabsado inuu ku dhinto waa nadaafad darro weeyaan marka shay kasta oo runtii keensan kara caafimaadka inuu waxyeelo ama keensan kara deegaanka inuu waxyeelo ama keensan kara in runtii lagu gubto ama keensan kara in bilicda magaalada uu waxyeelo waa shaygaas waa nadaafad darro waa in wax laga qabto waddo in ka dalka waa inay wax iska bedelaan haddii nadaafada aan rabno inaan hagaajino waxay ku iman kartaa waddo in kana inay wax iska bedelaan bilicda magaalada waa inay wax iska bedelaan maanta waxa arkaysa waddo in kana in badan ka mid ah waa wado hog weeyaan baabuurta ay ku jajabayaan waddo in runtii wada keenan ka aad u sii qiimeeyso waxa arkaysa meelo badan oo run ahaantii oo aad uga xumaanayso qaabka loo sameeyay maxaa marka loo baahan yahay haddaynu rabno nadaafad inay caasimadu yeelato magaalooyinkana ay yeeshaan wadooyinka waa in la daryeelaa wadooyinka waa in la dhisaa waa in la daryeelaa waa in loo kala sameeyaa meel ay dadku maraan iyo meel ay baabuurtu maraan waa qodob aad u muhiim ah qodobka sagaalada dawada wax weeyaan ee aadka u muhiimka haddaynu rabno nadaafadeena inaan kor u qaado maskaxda waa inay wax iska bedelaan fikirkeena waa inay wax iska bedelaan oo sidee iska wax iskaga bedeli karaan waa in dugsiyada hoose iyo waxbarashadana wax iska bedelaan qaabka manhajkeena u dejisan yahay waa inay wax iska bedelaan nadaafadu waa inay koor noqotaa waa inay noqotaa iskil iyo xirfad qofku markuu yaryahay lasoo baro waa inay noqotaa qof markuu yaryahay lagu soo barbaariyo nadaafada iyo muhiimadda ay leedahay qofku markuu yaryahay dee wax iska soo bedelaan markuu weynada waa uu la qabsado waanu ku dhaqmaa laakiinse haddii markuu yaraa aan waxan loo soo sheegin haddii aan lasoo baray nadaafad darrada iyo qashinka halkuu ku tuuraayo markuu weynada wax badan iska bedeli maaya su-aasha haddaba waxay tahay manhajteeda markaad akhrido way ku jiraan qodobo badan oo nadaafada tilmaamaya way ku jiraan laakiinse nadaafadaynu ku hadlayna waa maxay waa in ardayga la baraa iskil ahaan loo baraa maaha in la yaroo nadaafadu way fiican tahay way wanaagsan tahay practically waa in la baraa tusaale yaraan ku siiya daawada
أرضي ما أنت منش كنا وحكو قرن بوليس كي مهمة إليهن يسيد أمنك أو إلاليان لكن أرضي مو كجري هذا أنت أشر أحضه وحبذ نس مسيفة إدايو لكن إذا براكتيكال هذا كتستو هذا أرضي جراس كدي جناي لبعضن كي أرضي بعد كحيسي مركز واحد جيسي حرونتو بوليس كات جيسي مركز واحد أوبا لمسي نينك بوليس كحيستا markaasu ardaydi yar yaraa yalka ay todoba jirka habo ninkii booliska haysay la hadlay markaasu u sheegay booliska iyo doorka ku leeyeen amniga iyo sida u shaqeeyaan maxafil saartadeen iska bedeli karaan bala ku darso haduu boolis ninka madaxda haduu ugu daro baan baydina inuu yara qaraacan yaro muxuu ahaay intiirada yaqaaneen wax laga yaba ardayda yar yar xusuusta gaarka maalinta ay yeesheen inay ugu qiimo badnaato darsiga dhameey dhiga jireen ee garaaska ku qaadan jireen sababtu maxay tahay sababtu waxa tahay waxna practical buu arkay waxna hadal buu ku maqlay hadaba dawada hadaynu rabno inaan wax iska bedelana ardayga dugsiga dhiganaaya waliba hadaan rabtay inaan wax iska bedelana qaabka nadaafadiisa maxaynu rabnaa practical waa in uu sameeyaa galaaska dhexdiisa waa inuu practical ku sameeyaa sida wax loo nadiifiyo way jirtaan iskuulada nadaafada way ku dadaalaan laakiin san nadaafada ku dadaalaan waa maxay waa tagaarka ah cidiyaha ma iska soo gurtay ma soo fool dhaqato dhar fiican ma xirantay taa way ku dadaalaan taynu ka hadlayna waa maxay waa nadaafada caamka ah nadaafada iskuulka iyo ta public taynu rabno iskuulka in lagu tababaro ardaydeena wax weeyaan ta caamka ah weeyaan iskuulka dhexdiisa fasalkiisa sidoo u nadiifinayo ardayga waa in la baro hadaba dawada hadii aad rabto ardayga dugsigaaga dhiganaya inuu barto sida wax loo nadiifiyo waliba loo nadiifiyo dugsiga waxa muhiim ah waa inuu raaca 5 stages shan talaabo qaadaya shanta talaabad ku toobaraysa ardayga talaabada kood waxa la yiraahdo waa sort ardayda galaaska dhiganaaya ayuu macalinku u yeedhaya koo wuxuu oranayaa waxaanu kala saarinaa galaaskan aynu dhiganayno waxa la waxa yaalo oo dhan ayaanu kala saarinaa waxaanu u kala saarinaa alaab maalin kasta aynu isticmaalo alaab bishii hal mar aan isticmaalo iyo alaab sanadka hal mar aan isticmaalo iyo alaab aynaan isticmaalin waxa la waxa fasalka yaala haddii qalin noqoto haddii buug noqoto haddii shandad noqoto haddii qalab waxa lagu nadiifinaya noqoto haddii noqoto qalabka samurada lagu masaxayo haddii kuraas noqoto intaas la qaybinaya ardaydi markaa maxaa la oranaya wax alla wixii aan la isticmaaleen aynan u baahneen garaaska waa laga saara koob waxa la wixii la isticmaalay sanadkii hal marba waa in halkan inta garaaska laga saaro meel kale lagu kaydiyaa oo ka fog maxay fasalka waxa la wixii bil la isticmaalayna meel fasalka u dhow baa lagu keydinaya waxa la wixii maalin kasta la isticmaalayo ama saacad kasta la isticmaalayna galaaska dhexdiisa lagu keydinaya marka waxa la rabaa alaabti fasalka taalay ayaa loo kala saaraya marka waxa la rabaa in lagu daayo fasalka alaabta maalin kasta la isticmaalo kaliya qodobka markay ardayda ay sameeyaan isla u kala saaraan qodob labaad oo sameeyaysa oo waa maxay set in order shay kasta oo fasalka yaala waa in meel lagu ogaadaa marka muxuu macalinku sameynayaa ardayda wuxuu leeyahay qalabka meesha yaala wada eega waxa la wixii qalin ku tacalluqa waxa la wixii ku tacalluqa wax dhulka lagu masax lagu nadiifiyo waxa la wixii shandada mid kasta meel baynu ugu talagalayna shandada meel baa lagu talagalaya qalabka wax lagu nadiifiyo meel baa lagu talagalaya qalabka samurada lagu qoro meel baa lagu talagalaya shay kasta halkaas inuu ugu talagalay dushana wax lagaga qoraya meesha lagu talagalay magacda lagu qoraya marka ardayga muxuu sameynayaa wax la wixii shandada markuu la soo galo fasalka wuxuu dhigayaa meesha shandada meesha lagu talagalay haduu la imaado wax ku saabsan ee alaam salaam cala maxamed qalimaanta macalinku wax ku qorayo waxa la dhigayaa meesha lagu talagalay qalimaanta wax lagu qorayo haddii lagu talagalay waxalaha fasalka lagu xaadhayo wuxuu dhigayaa meesha lagu talagalay marka maxaa la rabaa shay kasta in order inuu noqdo shay kasta meel waa in lagu ogaadaa oo hadhow marka la raadinayo halkaa laga soo qaato qodobka saddexaad waa maxay muhiimki waa shine waa inay nadaafadii bilaaban markay shay kasta ogaadeen meesha lagu talagalay ashaadii aan loo baahnayn fasalka ka saareen maxaa la rabaa waa inay nadaafadii bilaaban oo sidoo bilaabayaan macalinku wuxuu qaybinayaa shan gruub buu qaybinayaa gruub kasta maalin buu ku qoraya weekii gruub kasta weegii maalin bay shaqaynayaan marka fasalka laga baxayo 15 minute ka hor ayaa gruubkii maalinta ku lahaa loo yeedhaya macalinku wuxuu xornayaa shaqadiina bilaawa nadaafada fasalka nadaafada markay bilaawayaan waxaa ugu muhiimsan inay soo xidhaan wixii loogu talagalay ilaalinaya boorka iyo duriga ka ilaalinaya qalabkiina waa inay soo qaataan waa inay ka bilaawaan miisaska inay masaxaan waa inay ku xogsiiyaan gidaarka daaqadaha samurada
كدب أي كدب بيسيان دول كأنه مسحان أنت هم ركيد نميان أي واحد بلاوي ينهضنا إن الشيء كسهل كيسك سعليا شيء كستو الله ماشي يالي وح الشندة ماشي لوجو تلاك علي وح قرنا ماشي لوجو تلاك علي كراسي ده هالكي لوجو تلاك علي سيس ملك سعودي جيا كده ما وح الحشيش أي صار عارم بقاضيان وح كورة ديان ماشي لوجو تلاك على حشيشك كده ما وكسي قاضينا مدرسة ده هالكي لوجو تلاك على حشيشك أرن أي جينيا كده ما يسون قنايان كده ما كيسون قذانا ويكفى الحلانا يعني وحي نظافة قامه هذي بمعنيا سداس يكون مية أنت هم ركوا معنا كسماء يوم أي قاضب أفراد وكتبيا أو وامحين استاندرايز ومعنى ذي واو وامحين ويك استوحوا إيجي يا حوش السدى للربعين لاقبت إسكتش والبوس سمعنا يا ويك استوحوا إيجي يا نظافة السدى للربعين أو بعضه إلا الذي فيه جداركي إلا الذي فيه سمورتي إن دقدي الذي فيه إن ميسس كل الذي فيه إن دول كل الذي فيه من كستو إيجي يا محامات أنا نظاف ما نتي الله نظيف بو إيجي حتى صباح ذو واحد دول كيالو الله نظيفين أرضي ذي ولا شريعة ما حد سدى صور بعضه maxaa maalinta aan dhacay maxaa wax loo guri way waa la isla xisaabtamaya marka wiil ka samayn ku foon buu buuxinaya uu leeyahay wiigaasi hawshi nadaafadu si fiican baa u dhacday oo ku buuxinaya hada wax soo baxana ardayda uu la tashanaya uu la sheer garaynaya qodobka ugu dambeeya shanaad wax weyn la rabo macallinku sameeyo sustain choketain waa in waxan joogta noqdaan waa in wiil kasta la qabta maalin kasta waa in la qabta waa in bil kasta la eega sanadkii la eega yaana noqon maalin wax la sameeyay mushkiladaha ugu badan ee haysta waxa kamida waxaynu sameynaa sustainable ma hashish balaana hala bilaaw hala gura waynu ka cayna haddana mudeerkadu waa daalina waa fadhisanayna taalo ma baahna wax la raba waxna sustainable inay noqdaan macallinku markuu shanta istab ardayda mariyo oo shanta istab uu sheego istabka koowaad uu sheego wax la wixii alaabey loo baahnaa fasalka laga qaado waxaan u baahanahay oo kaliya ku deeneyna kadibna uu raado alaabka sa meel bil ku ogaanayna magacyada aan ku qoreyna kadibna uu raado waa in la nadiifiyo maalin kasta oo sida loo nadiifiyo qaabka loo nadiifiyo kadib uu maal wiil kasta daba gal ku sameeyo inuu wax dhaceen joogteen uu sameeyo maxay manaaya ardayga uu la qabsado isagoo yar buu la qabsanaya guriga markuu tago uu ku dhaqmaya markuu weynado dabeecadda uu noqonaysa hado maxay manaaya inuu wadankiisa inuu nadiifiyo inuu ka qayb qaataa imanaysa dawadu waxa ku soo koobina qodobka 10aad oo oranaya waa in la helo commitment waa in la helo runtii حكومته وإن لقاه لا إن الدياء وتحي إن النظافة تدلك وحكة قبته هذه أنو رنتي أنو تشين practical will هذه أنا ربيتان أنو تشين وحصرت كلي ما تشرو لكن إذا هذه ربيتان أو تشرو أو حكومة يدولة ده هو سي كجو أن تهين النظافة تدلك إن وحلاقة قبته أي سيد الربي أو بلوان استراتيجية هذه سياسة هنا لا إمهاتان وحه بالقى إن وحلاقة قبانكر si hadii aan taas jirin maxaa iimaanaya kuuf ku dhufo ka dhaqaaq kolba in yar yar la taabto yar la taabto wax badan aan la qaban waxa ku soo koobaya nadaafadu wax way waa qayb ka mid ah iimaanka nadaafadu waa horumarka nadaafadu waa sheyga ugu muhiimsan nolosha marka laga sheekeynayo intaas ku soo koobayna wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waataay daawadayaal waxaan waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa masiid joogtada la socotay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta qaybtana waxa jecel todobaadkii intaas inaynu ku soo koobno ama aanu ku soo afmeerno guud ahaan baahda ka qayb qaadatay waa dhinaca farsamada isna oo ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatay ugu horeeyay professorka barnaamijka Mubaarak Ibrahim